ciir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaaray. Sixir bararkeena wax weyn buu naga riday arag, wax hoos u dhacay, wax waxay ku sii biiraan mooyaane, wax isbedela weli ma hayno. Isbedel hadduu hayo horta sixir bararkan xoog buu noo saameeyey, sababtoo ah lacagtii doolarkuna korba u kacday, lacagtii Itoobiyaankuna dhulka gashay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa abaar iyo sixir barar baa isku kaya biire, hoos noo eega. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Borama ayaa si weyn uga cabanaya sixir bararka iyo kor u kaca maciishada qotol daruuriga. Telefishinka CBA ayaa u guurgalay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Borama, waxaana ay telefishinka u sheegeen inuu korukac ku imiday qiimaha lacagta qalaa. Aniga oo ah hooyo la yidhaa raaxa suga cumar, kuna iibiya sariimada weyn ee axmed guray xawaash kaariyoon baan wax ku iibiyaa. Waan iibinaynay quutal daruuriga iyagiiba, waan ka soo saari laanahay, waaba wax kalan wax ku bixina. Sixir bararkeena wax weyn buu naga riday. Kiishkii basashii baan gaadhi laanahay, kiiloogii daqiiqdii baan goosan laanahay, kiiloogii sankartii baan goosan laanahay. Waxaa jirta habeen habeen aanaan ku shirin oo Soomaalilaana aanan suuqa kala rawixin, aan annaga sidaa u madhanhan caruurtayada u tagno ay seexdaan. Arag, wax hoos u dhacay, wax waxay ku sii biiraan mooyaane, wax isbedela weli ma hayno. Isbedel hadduu hayo. Fariinta madaxweynaha ahaan u dirayay waxa weeyaan, waxaan ka codsanaynaa ceeshada annagu dad masaakiina nahay, bacadkaasaan fadhinaa, shay walba inuu qiimaha hoos u dhimo si aan annaguna wax u goosan karno. Waxba waan goosan karinaagu. Waa maxay dhahay hooyo saar yaroo qulyaana iibisa, liin macaan iyo muus yar iibisa. Annaga wuxuu noo saabeeyey si weyn buu sixir bararku noo saabeeyey. Ilaahay unbaan sahaal iyo sakhrada ka sugaynaa. Abaar iyo sixir bararba waqtiga xaadirka aad bay noogu adag tahay xaaladdu. Waa Saare Maxamed Ismaaciil. Waxaa horta sixir bararkan xoog buu noo saameeyey, sababtoo ah lacagtii doolarkuna korba u kacday, lacagtii Itoobiyaankuna dhulka gashay. Lacagtii Itoobiyaanka marka dhulka gashay, anagu Itoobiyaan ma wax ku iibsanaa. Itoobiyaankiina wixii way qaaliyeeyeen. Lacagtii LCD aan ku soo cashuuraynay waa nalagu qaaliyeeyey. Xoolihii qaar kontrabaan bay noqdeen, oo wixii de markaad LCD goyn kari weydo kontrabaan baad soo gelinaysaa, kontrabaankiina waa la dhacaya. Dhulkana shaygii kiiloogii qofkii aad ku kordhisaa kiilooga baradheen 4 siinayna, haddaan 5 maanta siisiin nidhaano laba siisanayo. Lacagba waddanka ma taaladi, sixir barar baa jira waddanka. Wixii ka soo baxayayna roob la'aan baa ku dhacday. Aad la keeno waddanka waxba uma kordhayaan, lacagba magaalada ma taalo. Wixii la soo geliyaana waa qaali waddanka. Wixii ka soo baxaya wax soo saarkiina roob la'aan baa dhacday, ma jiraan. Itoobiya wixii ka soo gelayana qaali buu noqday. Marka dadkii masaakiintiina waxa leeyahay waxay goosan karayaan, horta total maba jirtaba. Xoolihii ma jiraan, hilibkii uu qaaliyoobay, xawaashkii uu qaaliyoobay, lacagtiina hoosba u dhacday. Marka waxa weeyaan dadka masaakiintii macaawimana ma haystaan, dawladdi ma gargaarayso. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa abaar iyo sixir barar baa isku kaya biire, hoos noo eega. Salaamaya walaalaha muslimiinta oo dhan, wadiba madaxweynahaan u jeeda ilaaba isaga naga mas-uula raashinka nagu qaaliyoobay ee la goynaya shicibku la cadiban yahay inuu naga jabiyo. Uu dadka hoos u eega uga baahnay madaxweynahayagu ya dadka hoos ugu maxaa ku eega masaakiinta ee maxaa ku shicibka cawrurta kornaya ogoon leh, maxaa ku dad masaakiina leh ee bacadka wada jooga inuu hoos u eego dadkiisa maceeshada. Maxaa ku dowladaha kale waa laga jabiyaa, Jibuuti waa laga jabiyaa, oo dowladda maxaa ku dhahay Itoobiya laga jabiyaa. Annaga cidna mas-uul lagama aha. Ka waan wala yaabanahay ba hooyo, waa ku sidee waa la yaabanahay. Waxa la cid naga naxaysana ma jirto. Madaxweynaha hoos noo eega dadkiisii baa nahay, aan ugu rinay codkane hoos noo eego. Awal waxaa laga siin jiray 2000 maxaa ku dhahay wax qiimo hayaagsan baa laga siin jiray. Magacaygu waa Xaliima Barkad Cawaale. Waxaan joogaa sariimada suuqa gobolka Awdal, sariimada Axmed Guray, dadka ka ganacsadaanahay ee bacad joogeeda ka daunde baabuur iyo wax walba halis u ah ee ku ganacsada, hooyooyinka ku ganacsadaanahay. Cambi yaraan soo qaadanaynay, sixir saayida muuskan qaadanaynay, sixir saayida wallaahi waxaan caruurta aan ula soo baxaynay annagoo aanan wareersannahay aanan fayownay aanan gelgelinayn unbaan hooyanaa. Sixirku sida uu noo saameeyey rubic sankora ma goosan karno. Wallaahi hooyooyin suuqa ku dhiban baan nahay, aad iyo aad baan u dhimannahay. Dacanba yaran soo qaadano in daaracnaasil ayaa la naga siinayey. Daaracnaasilkaasaan anaguna dee wixii la noogu dara kadaba helaynay. Iminka hawada ayuu ka baxay, sadaal baa nagu qaaliwo, beeraa nagu qaaliwo, maxibal nagu qaaliwo, dadkii wata ka bixi waayeen. Waaman taaban laanahayba waa nagu hadhnay baa kulka hooyashadii baa noo hadhay baan yaranaan isku hoyano. Sixir barar iyada waa malam aragba siduu nagu yahay sanadka maa. Aad iyo aad buu hooyo noo saameeyey anagoo masaakiintaasaan nahay. Waxaa maxay hayday ceeshada jaban baan anagu wax ka soo saari jirnay, wax walba waa nagu qaali.
maxay haydeen raashinkii waa nagu qaali wax walba waa nagu qaali waxaas waxaanu ku korsanaa ciyaar yar baan ku korsanaa wax walba waa nagu qaali boqolkiiba boqol raashinkiina wax gaadhayaa ma jirto yacnii haddaanu halkaa $50 bisha ka helo ma raashinkii intuu noo gaadhayaa aad iyo aad baan ugu dhibaataysanahay madaxweynaha iyaga sharafta leh waxaanu ka codsananaa inuu hoos noo eego dadka masaakiinta ah ee halkaa fadhida ee ilaa halkaa fadhida waxaanu ka codsananaa inuu hoos noo eego oo raashinka nagala hadlo wax walba oo adduunyada jiraba naga madaxweyne biixo khudbadiisii dastuuriga u jeedinaya baarlamaanka 9-kii bishii May 2020 ayaa sheegay inuu hoos u dhac ku yimiday sixir bararka taa beddelkeedana shacabka somalilan ay si weyn uga cabanayaan sixir bare saameeyey isla markaasina hadda qarka u saaran in qaarkood ay u geeriyoodaan macluum cabdirasaaq cumar micadowliyo telefishinka c b a